maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada berber ayaa maanta soo bandhigay waxyaalihii uu qabsoomay saddexdii bilood la soo dhaafay munaasabad loo qabtay soo bandhigidda gaadiid ay soo iibsatay wakaaladda biyaha ee magaalada berber iyo dirays iyo astaamo loo sameeyey shaqaale weynaha wakaaladda oo ka dhacday afaabta hore xarunta wakaaladda biyaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka saaxil kuwa degmada berber ganacsato shaqaale weynaha wakaaladda biyaha maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada berber salabaan cabdi looli oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaalihii uu qabsoomay saddexdii bilood uu xilka hayay iyo higsiga uu leeyahay ee dhanka horumarka wakaaladda biyaha. Runtii waxaanu joognay muddo saddex bilood ah, waxaana noo qabsoomay alxamdulilaah. Waxa ugu horreeya ee aanu ku dhaqaaqnay waxay ahayd inaanu tayeyno shaqaalaha, hadday tahay foomkooda, shaqadooda iyo waqtiga intaba moral ahaan iyo maskaxaanba inaanu dhisno ayaanu ku dadaalay. waxa kaloo aanu ku dadaalay iyadana inaanu sidaan u heli lahayn maxaa la yidhaahdaa gaadiid oo aanu gaadhiga ugu horreeyey saddex biloodkan aanu maanta ku jirno iibsanay alxamdulillah noohadaasoo ka shaqayn doonta gudaha wax way dhiman yihiin, maalinna waxba lama wada gaadho, laakiin higsigaygu wuxuu yahay baahiyaadka jiro dhan sidii aan u dhammaystiri lahayn, hadday tahay saruqaadidda shaqaalaha, tayadooda, aqoontooda iyo maxaa la yidhaahdaa mustaqbalkoodaba. sidoo kale waxaanu diyaar u nahay maanta, mihim nooma aha inaanu maanta berberi biyo ku filan ay hesho annaga hadafkaygu maaha, laakiin hadafkaygu ka sarreeya waxaan rabnaa boqolka sane soo socda fiditaanka berberi fidayso inaanu qayb ka noqono oonu ku talagalkeedii aanu lahaano, hadday beeb noqoto iyo hadday kayd noqoto iyo hadday higsigaygu wuxuu yahay inaanu maanta wax ku filan aanankeeni inaanu keenno waxa mustaqbalka soo socda boqolka sane ama labada boqol sane soo socda inaanu qorshaha iyaga ku jirto sida aanu biyo ku filan magaalada u keeni lahayn. Sidiwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka saaxil ee Sheikh Salabaan Siciid Cali oo ku hadlayay afka ganacsatada ayaa ka marakacay isbeddelka iyo horumarka wakaaladda biyaha ee berber ay ku tallaabsatay taliya intii maamulka cusubi la wareegay. Xafladdan waxaa ahayn saa la socotaanba muhiimadeedu waxa weeyaan waxqabadkii wakaaladda biyaha ee berber. Halkan waxaa ka muuqata sharaf weyn, astaantii waxaa loo qabtay shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee berber inay astaan gaara ay yeeshaan marka ay dakhliga wakaaladda soo ururinayaan ama shaqadii deeliga ahayd wakaaladda ay ku jiraan. Wasaaradda biyaha horumarinta biyuhu waxa ay culays saartay inay gobolka saaxil dhammaantii ay biyo ballaadhin ama ila biyoodo ay ka hirgeliso. aada iyo aada waxay isugu mashquulisay degmada berbera maadaama population badan ku soo haydo. Runtii wakaaladda biyaha waa meel xasaasi oo ummaddu ay u baahan tahay. Weliba berberna waa magaalo kulul weeye, biyo jaban baynu helaayo fiican oo aan qaali ahayn. Adeeggeeda iyo ilaalinteeda iyo kolba qofka garwadeenka ka ee maareeyaha kaa sidaa Salabaan oo kale inuu nin mas-uula oo tixgelin badan oo adag uu noqdo. Salabaan aad baan ugu hambalyeynaynaa waxqabadka wanaagsan ee uu qabtay intuu maareeyaha ahaaye koobana tirada yar leh, waa nin dhallinyaro ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa, dee shaqaalebaaba qurux batayo. Xogayaha dowladda hoose degmada berber cabdikariin aadan siciid cabdikariin aadan cadde maayirka magaalada berber cabdishakuur maxamuud xasan cidin iyo barasaabka gobolka saaxil injineer axmed cismaan tima cadde ayaa si wada jira u boogaadiyay horumarka ay ku tallaabsatay wakaaladda biyaha ee magaalada berber. Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno xaflad ka mida xafladaha wakaaladda biyaha oo lagu dahfurayo waxqabadkii saddexdii bilood u dambeysay ee uu maareeyaha cusub joogay iyo maareeyaha ku-xigeenku. Runtii aad iyo aad marka koowaad Ilaahay baa mahadleh, mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa maamulka cusub iyo cududda shaqaale weynaha wakaaladda oo runtii isbeddel weyn sameeyey saddexda bilood. Waxaanu ka markhaati kacaynaa isbeddelka ay sheegeen inuu dhammaantii run yahay. Tusaale waxa ugu filan magaalada berber marka xagaagu soo galo mawsimka xooluhuna soo galaan, baqdin weyn baa naga hayn jirtay runtii biyaha. Mararka qaarkoodna waxaan markhaati ka hayna iyadoo biyo dhaamis ka socda qaybo waxa kamid magaalada. Waxa maanta sharaf weyn oo aanu markhaati ka kacaynaa biyihii in wakaaladdu halkeeda ku ilaaliso maaha inay biyihii kordhiyaan iyadoo xagaa lagu jiro mawsimkii xooluhuna ay joogaan, inaa biyihii kordhisaan maamul ahaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland
isbeddelka uu ku sameeyey maamulka ee uu ku soo magacaabay Salabaan labuunba isweydaarteynta badan xilka noocuu doono ha noqdo laba mas-uulinba isweydaartaa mas-uul u yimaada tacab iyo nidaam iyo system dhisan iyo weliba hanti lagu wareejiyo dabadeedna waakhirka intu burburiyo iyadoo dayacan wareejiyo iyo mas-uul u yimaada iyadoo dayacan oo u yimaada shaqaalaho bilaa mushahara magaaladoo bilaa biyaa mashiinadoo bilaa shidaala iyadoo kadeedan buu yimaada maqasuudeedna dhisaa Salabaan wuxuu u yimi oo uu qabsaday wakaaladan xogaalka nahay maanta waa ilaahay mahadii maalinta xilka la wareegay waxaan lahaa shidaal baa loo baahayay maanta shidaal lama baahna shaqaale waaruwayaana ma jiro waxalaaliya wixii ku yimaada xaalad kasta oo kugu timaada maareeye waxaan kuu ballanqaadayna inaan emergency kaga jawaabayno sidaan horeba uga jawaabi jirnay waxaana farxadda aan ku hambalyaynayaa wakaaladda biyaha shaqaalaheega oo hoggaaminayo maareeye Salabaan oo runtii muddada kooban ee saddexda bilooda muujiyey waxqabad la taaban karo oo maanta cid walba ka markaad furayso muddada saddexda bilooda waxaa halkaa ka cad sida horeba raggii iga horreeyay uga dhawaajiyeen in isbeddel weyn weyn la taaban karo saaka qofka halkaa ka soo gala markuu shaqaalaha saa u eego isagoon cid kaleba ka turjubin uu halkaa ka qaadanayo waxqabadkoodii iyo bilicda iyo quruxda ka muuqata iyo nidaam wanaagga halkaa ka muuqda ee ay ku kala duwan yihiin xitaa dareeska aadka wada xidhanti waxaan umaynayaa inay shaqooyinkuna saa u kala duwan yihiin dhowrkaa kalar ee la kala xidhan yahay inay shaqadiina kala tilmaamayso qof walba qaybta u hayo waa maslax Salabaan sidee wararka telefishinka Aerial magaala ganacsiyeedka Barbara adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida